بسم الله الرحمن الرحيم دغيس الكسو دبادا وركا هبين قودوبديسنا وها اوغو واوين دغال بلاد قسره دليه او كدعي حدكه غوبلده هيران يشبيلده دخه خدمه دولته او غلبته قف شعبها كدلمه غلبه بلد وين اي غوبلكه هيرانا دولته سوماليا او بيش عالم كدلبته تاغيرده ciidanka xooga dalka kadibciitaanka admisa fa faayna dheerado kasoo baxaya dadriida oo maanta ciidamada admisa ay ku gooracin magaalada buulmareer ee gobolka shabeelada hoose iyo nasrullah ku hanjaba baxsi cusub oo ka dhana Israa'iil wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega waa habeen 4 taariikhda ku beegantay 17ka bisha 7aad ee sanadka 2024 dhigsal warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xamud maadsanid Axmed Maxamed Ibrahim markaana dhigstiyal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan dagaal beeleed qasaaro badan dhaliyay ayaa maanta waxa uu ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay waran kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal maanta u dhaxayay laba maleeshiye beeleed kaasoo ka dhacay deegaanka Calaag oo ku yaalla xadka ay wadaagaan gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka isku qabsadeen dhulbeereed halkaasii ku yaalay inta badanna ay isku haysteen muddooyinkii la soo dhaafay khasaare dhimashii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhashay dagaalkaasi inta lagu soo yaa ilaa 4 ruux ayaa geeriyootay tiro gaaraysa ilaa 5 ruuxna dhaawac ayaa soo gaartay oo maleeshiyaadkii dagaalamayay waxaana haatan lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu istaagay balse ay soo fadhiyaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Calaag oo ku yaalla xadka ay wadaagaan gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka hoostaga degmada Eelbaraf iyo Jalalaqsi ayaa waxay ii sheegeen in haatan wali ay soo fadhiyaan maleeshiyaadka ku dagaalamay aagga deegaanka Calaag waxaana haatan jirta in muddooyinkii la soo dhaafay uu jiray muran dhanka dhulbeereed halkaasi ku yaalay oo u dhaxeeyay labada maleeshiye beeleed ee maanta dagaalamay laayahaata ma jirto wax waro ka soo baxay mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada oo kol hore ku baxay in dagaalkaasi la joojiyo si kastaba ha ahaatee arrimahan ay wax ku soo aadeen xilli muddooyinkii la soo dhaafay isqabsi dhanka dhulbeereedka u dhaxeeyay maleeshiyaadka kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe taasoo ilaa iyo haatan wali ay ka taagan tahay halkaasi Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar markaana ciidamada dawladda ayaa maanta ama galabta xilli markaasi casir liiqa waxay qof shacab ku dileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyeheena Ismaan Aadan Arayst oo ka soo waramay magaalada Beledweyne ayaa warsoo saareena Caawa Axmed Maxamed Ibrahim uga waramay dhacdadan iyo sida ay ku dhacday aadiyad ayaa ku maatantahay Axmed xaaladda amaanka magaalada Beledweyne ayaa ah mid aad u sii xumaanaysa maalinta ka dambeysa iyadoo gelinkeedna ay galabta ciidamada cusub ee dowladda keenay magaalada Beledweyne ay dib ugu geysteen caabada walwadaag ee magaalada Beledweyne qof shacaba taasoo sababtay in buuq fara badan arintaa ay dhaliso ilaa inkii ma jirto wax mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay ka hadlay arinta dilkan iyo xaaladda amni darro ee ka jirta gudaha magaalada Beledweyne arinta gobolka Hiiraan iyadoo markuu qoraxda caaba dadku ee magaalada Beledweyne ay bilaabeen in guryooda ay ku ekaadaan si ay u nabad galaan dhibaatadii halista ciidamada iyo maleeshiyada beeleedada kala duwan ee hubaysan ee dhex wareegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne arinta gobolka Hiiraan waa gartay arisoo ciidamada wiilka dilay ee aad sheegtay iyo wiilkaba maxay isku maageen waxaa la sheegay in gaari bajaaj ay saarayeen kadib muddo ay arintay muddo ay la qabto meel sida ugu fogeyn taas ayaa keentay leeyahay dilka laba ninka la dilay ayaa ka dalbanaya dawladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada dawladda in ninka dilka geystay loo soo kaangeliyo mana markii ugu horeysay dil aynka kala uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee Kiistaan ciidamada cusub ee la soo gartay magaalada Beledweyne arinta gobolka Hiiraan waxay bedelay ama bariisim kule ee xabad wadaag ee Pontida ciidanka Amisom ay degelayeen 17 sano ugu wareejiyay waan gartay ciidamada aad sheegtay in la keenay gudaha magaalada Beledweyne marka hore xagee laga keenay oo sababta Beledweyne loo keenay waa maxay
ciidamadan waxa ay ahaayeen oo laga keenay dhanka magaalada Muqdisho ciidamadani waa ku aad u qabaysan waxaana ujeedka loo keenay tahay dagaalka wajiga labaad lala galaya dagaalmeysha Al-Shabaab ee la filayo dhawaan inuu ka bilaabo gudaha Soomaaliya ujeedka ugu weyn ee loo keenay gudaha magaalada Bardheenta ayaa lagu macneeyay sidoo kale waxay la wareegeen fariismada ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka ADMIS inay goobaha ay ku sugnaayeen ay beddelaan arrimaha ayaa lagu macneeyay imaanshaha ciidankan faraha badan ee mas'uul gaarsiiyay gudaha magaalada Bardheenta ciidamadan waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay noqon lahaayeen kuwa aramcadka ay noqon lahaayeen qaybaha kala duwan ee ciidanka ay isugu jiraan iyo kuwa nabad sugidda qaar lagu tababaray gudaha magaalada Bardheenta ciidanka gobolkiina oo dhowaan ayaga dariiska iyo hubkoodii la siiyay sida ay isugu jiraan ciidamada Axmedow. Waa hagaag dhegeystayaalkaasi waxa uu wariyeheena Ismaan Aadan Cariis oo waramay wariyeheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxay ka dalbatay taageerada ciidanka xooga dalka kadib markii dalka ay isaga baxaan ciidamada ATMIS magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa maanta kulan ku yeeshay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray intiisa badan sidii loo taageeri lahaa qorshaha ciidanka xooga dalka kadib marka ciidamada ATMIS ay isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadleen in la dedejiyo bixitaanka ATMIS si ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ula wareegaan amniga guud ee dalka, hayeeshee waxaa meesha laga saarin sidii ciidamada looga garabsiin lahaa sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto. Safiirada Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka ATMIS oo kulankan goobjoog ahaa ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen garab istaagga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo sidii loo qalabeyn lahaa tayadoodana loo xoojin lahaa. Markaan faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dad rayid ah oo maanta ciidamada ATMIS ay ku guureen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Abdullahi Bootan Xidig ayaa faahfaahinta warkan haya. Wararka naga soo gaaray deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ka mid ah howlgalka ATMIS ay halkaas ku laayeen dad shacab ah. Ciidanka ATMIS ayaa xilliga dadkan ay leedeen waxa la sheegay in ay ku jireen roondo isla markaana ay dileen dad beeraley ahaa. Ciidanka ATMIS ayaa dilay laba ruux halka ruux kalena ay dhaawaceen, waxaana wararku inta ay ku darayaan in labada ruux ee la dilay kadib ay gowraceen ciidamada ATMIS isla markaana hilbahooda ay jarjareen. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaanka Buulamareer Maadi Jeelani Cali oo warbaahinta kulmiye u waramay ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen. Yaa magaalada Buulamareer nimina amsoomo oo roondo ku jira niman shacab ah law wiil way dileen wayna gowraceen nana way dhaawaceen. Kan dhaawac hadda uu nool yahay laakiin labada kale intay dileen ay gowraceen. Sababtu waa maxay? Marka sababtu waxa waaye kulli waa la fahmi karaa ma cadowgiyaatiin camal wayna waa cadowga aan raadinayno ayaatiin ayaa iska tirsantihiin waa wiiratiin noocaas camal waay dadkan waa dad isku miskiin oo iska beeraley oo saaki oo beero u kalaxayahayeen nimankaani waa iyaga markii olol fushidaan oo waxay dhacaan waxay ku leeyihiin niman baa dhintay oo meesha yaalla qaato maahu wax waaba qaymeen oo adiga oo maamulka ay qaymeenayaan meesha ay yaallo hawaa waa lugadeed waa nimankan iyaga marka alfiir waxaan waxa waaye markii warta laga akhristo oo adiga lagu warkaa la dhigaysta lama oo ninka way direen bis ayaga waxay iska soo jiraan nimankan niman aniga oo wiir ah oo aniga meelahan joogno oo sheeg rabeenaya ahayeen marka aniga saas dafteeda ugu shakan waa dilli dusa noo soo sheegta dusa markii shilka uu dhacay kadib way sheegeen gadaashaan haddana dadkii deegaankiina isla markii way ogaadeen marka meedkii dadka deegaanka soo qaateen hadda marka hadda xaaladdu waa sidee xaaladdu waa iska caadi waa ninkii meedkii soo qaatan ayagana xaradoodii ay iska aadeen hadda dadkii shacabkii ay ku mashquulsan yihiin meedkiisa u duulayaan hawshii ay hawshooda u qabsanahayeen dadkan waa iska quursadaan ninkii markii la soo dilay inay iska duugtan iska aamusan maahane wax laga qaban karo male hadda kordhoor jeer ay hadda guryo hub ku tuureen oo laga soo dacwooday hataa maalin adiga muddo adi laba bil laga joogo ninay waxay ku dileen beeraha isagoo beertiis waraabs oo habeenkii beer waraabsanay oo soo hooyday oo wadada kusoo jiro saddex saac habeen camal ay tahay dadkan beeraley waaye beerihii war waraabsadaan oo soo socda waa dileen
wax laga ma qaban dhowr jeer hore ayay sidaan oo kale ciidamo ka tirsan howlgalka admis waxa ay u laayeen dad shacab ah iyagoona dadkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay rasaas ay ku fureen halka qaar kalena la sheegay in waxyeelo ay ka soo gaartay madaafiic ku garaaceen goobo ay ku sugnayeen dad shacab ah halka warkaasi ay kala socotaan dhigistayaal oo idaacadda kulmiye Muqdisho markaana akhbaaraadka dibadda hoggaamiyaha Xisbullah Hassan Nasrullah ayaa arbacadii waxa uu ka digay in kooxdiisa Iran ay taageerto ay beegsan doonto bartilmaameedyo cusub oo Israa'iil ah hadii dad kale oo rayida lagu dilo duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa si maalinlaha ah gantaalo isugu weydaarsanayay xuduuda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Hamas iyo Israa'iil kadib weerarkii kooxda reer Falastiin ay ku qaaday Israa'iil 7 Oktoobar wakaaladda wararka dawladda Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymo ay Israa'iil ka geysatay koonfurta ay ku dhinteen 5 qof oo ay ku jiraan 3 xaruur oo Suuriyaan ah iyadoo ka jawaabaysa Xisbullah waxay sheegtay in ay gantaalada kadiyusha ku garacday waqooyiga dalka Israa'iil hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa wax laga naxo ku tilmaamtay dilka caruurtaasi oo la sheegay in ay ku ciyaarayeen afafka hore ee gurigooda xilliga weerarku u dhacay Nasrullah ayaa uga digay Israa'iil cawaaqibka ka dhalan kara duulaan kasta oo ay ku qaado Lubnaan isagoo sheegay in Israa'iil aysan u hari doonin wax taangiya hadii dagaal weyn uu qarxo gudana dhigaystayaal way nagaynta warkii habeen KNN ayaad kala socoteen